degmada Bardale ee gobolka Bay ayaa maanta oo ah maalinta Ciidul Fidriga waxaa looga ciday nabad iyo caafimaad iyada oo guud ahaanba dadyowga ku dhaqan degmada Bardale ee gobolka Bay isugu yimaadeen Masjidul Jaamac oo ku yaala degmada Bardale ee gobolka Bay. Salaada ayaa waxaa lagu oogay Masjidul Jaamac iyada oo guud ahaanba ay ahaayeen dadyowga kuwa aad u faraxsan isla markaana ku faraxsan in bishii barakeysnayd Ramadaan nabad iyo caafimaad ay ku dhameysteen. Qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Bardale ee gobolka Bay ayaa waxa ay fikirkoodi ka dhiibteen sida ay u arkayaan Ciidul Fidriga ee maanta bisha Ramadaan si nabada ugu dhamaatay. Salaamane umada muslimiinta oo ku nool caalamka meel raayso maygee ganta meel raayso xambaliyaan ku xambaliyaan meel raay munaasabad ciida awgeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maayba muslimiinta gambaliyaan ciid ciid mubaarak kullu aam wa antum bi khayr qof kasta meel raayo muslimiin xambaliyaan maalintum way buu farxad ayay dun may buu ninkiin way buu muslim salaamanaha muslimiinta caalamka iyo walba doonaa salaaman salaam gobolkii xarfta wali lay bigay doonaa maalin farxad leh maalin duur maalin geedeyo muslimiinta farxad leh marka biidillaahi alkariim idan faraxsanna meelaha ku qadalaanaan degmada Bardaalo eed mu aan faraxsanna iibta degmada jar ee buwaarade ilaahi muslimiinta intii jirin intii kale oo kale iyo dhibaataysan ilaahi ku gaad gudoomiyaha degmada Bardaale Maxamed Isaaq Xasan Arcase ayaa ugu hambalyeeyay maalinta farxadda guud ahaan muslimiinta gaar ahaan shacabka degmada Bardaale ee gobolka Bay. Geeka yoomul faraxu dadka muslimiinta meel ka sii rugaan ayaa hambalyeen ilaahaykii bilaa Ramadaan sudunshe ana deersay hatin oo dhamaaya mahadla yoonku farxadda leena deersi muslimiinta meel kasta iyo rugaan khaasatan shacabka koonfur galbeed iyo khaasatan kan degmada Bardaale aan ku sugnaa geeka eedalin ideysi iyo mal faraxu muslimiinta meel kasta meel rugaan ka baaqana iyo la dadaala oo la dagaalama nimanta cadawga ee dalkii diinta ka duulan oo diinta waajib dumiyaan muslim nabadgelyo naxariis ah waayo diinta muslimka saasaayti laakiin niman diinta ismul diin oo magaca diinta dumiyaan dalka deereen marka wada in ka baaqana muslimiinta meel kasta iyo rugaanba in la hawada jeesada nimantu maayo diinta ka dumiyaan diinta sheegadaan baanti ay tahay khawaarijda marka hambalyeelana meel kasta muslimiinta rugaan yowmul iidu marka ilaahay mahadle ilaahaykii oo hana deersiya ka mahadnagaana marka eed iyo aan faraxsanna shacabka nabadkii iyo degmada guud ahaan degmada Bardaale nabad linkiidi shacab sheenigii iyo aan faraxsan san Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV degmada Bardaale gobolka Bay. Hawlaha lacagaha iyo xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqda dahabshiil baa ku caaneed ku dirsada dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar farinta lacagtaada ka eego mobile kaaga Somtel ban xisaabta furaniga xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuu maanta ku xasiliyay dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xidha account-kaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahabshiil Group